بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن وناكسن لمن أصحابته قيمها يقايها له امر والبكو حيران شبكة solarportal.com solarportal facebook live يهدو دين لافو مر والبا واحد يقلا سعون كرتان يوتيوب كا solarportal اسلام اركانا اتكري كرتان سبسكرايب سي وحيدين لافا اضغة داوتان برامشكن aadka u xiisaha badan ee saaka soo dhacay ilaa galabta isbedbedelaya waxaan idinka codsanayaa in aad sii sheer gareysaan ama aad qaybisaan si asxaabta kale ee imika ku jirta facebook ay u daawadaan tabcan waxaanu ka hadlaynaa safarkan dhibaatooyinka weyn keenay ee labada madaxweyne sheekh shariif iyo xasan sheekh ay ugu tala jireen saakadii hore inay ku tagaan magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan isla markaana ka tirsan stateka hirshabeelle si ay u soo indhaindheeyaan dhibaatooyinka ka dhacay fatahaadii webiga shabeelle oo ayaamahan oo dhan ay socotay madax badan oo waddankana ay tageen marka waxaan rabaa ugu horeyn inaan aad uga xumahay dadka reer hiiraan khaasatan beledweyne oo aada u dhibaataysan oo weli biyaha ku dhex jira gaajaysan ooman in loolan siyaasadeed dushooda lagu samaysto hadday ahaan lahayn kuwa dowladda hadday ahaan lahayn kuwa mucaaradka taasna waa ayaan darawaayo qofka maskiinka maba loo jeeda waxaa loo jeedaa keliya dadka inay ku loolamaan siday wax u doonayaan dhanka siyaasadda marka waxaan isku dayayaa akhbaaraadku way iska soo dabadhacayaan sababtoo ah bilowgii hore ee saaka markii aan akhbaarta aan maqalnay iyo xilligan ugu dambeeyay waxyaabo badan ayaa isbedelay xaalkuna runtii ma fiicna sidaad ku arkaysaan ugu horeyn safarku wuxuu ahaa safar qorsheysan ayuu ahaa akhbaarta ugu horeysa oo ka soo baxday sababta diyaaradda ay uga soo kala firaysay hawada beledweyne oo muqdisho ay ugu soo dhowatay haddana u laabatay waxay ahayd markii horena soo gaartay oo soo dhacday waxay ahayd in arrin u dhexaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle shakhsiyaadka lakala yidhaahdo waare iyo cali guudlaawe lakala yidhaahdo marka madaxweynihii hore ayaa maaragtay madaxweyneyaashii hore ayaa sida la sheegay cali guudlaawe la xiriiray oo xiriir hoose qoys ama wuxuu ahaadaba ka dhexeeya arrintaana waare wuxuu arkay miduu ka xumaaday isla markaana amar beledweyne in diyaaradda soo degi kareen akhbaarta ugu horeysa oo soo dhacday taas ayay ahayd laakiin mar walba akhbaarad ka soo dhaca kuwa dhanka dowladda kuwa dhanka mucaaradka mar walba si fiican ayaa loo ega waayo waxaad arkaysaa waxyaabo kala duwan inay kala sheegayaan qof walbo isdifaacayo marka iyadoo xaalku sidaa uu yahay oo waaran uu ku sugan yahay magaalada muqdisho oo uu doonayay saaka inay isa soo raacaan isaga iyo kheyro u yimaadaan beledweyne ayaa waxyaaba fara badan ayaa soo baxay isla markii waxaan la xiriiray maamulka sare ee himilo qaran himilo qaran markaan la xiriiray waxay ii sheegeen in arrintu ay ka duwan tahay qaabka uu mudane waare uu u sheegay isla markaana ay ka hadli doonaan markay ku soo laabtaan magaalada muqdisho labada ex madaxweyne waa sheekh shariif iyo xasan sheekh marka hadalkii waare uu yiri ama la soo tebiyey oo la yiri waayo annagu ilaa haddaba maqlin cali guudlaawe ninka la yiraahdo inuu la xiriiray waa sheegay oo video ay hadda soo geliyey marka himilo qaran waxay yiraahdeen arrintaas waxba kama jiraan waanu ka hadli doonaa marka madaxweyne waare ayaa hadlay kadib waad aragtay in video ayaan soo dhigay ma doonaya inaan kusii dheeraado waxaan doonayaa videogaas inaad eegtaan oo aad aragtaan siday wax u dhacday madaxweyne hirshabeelle maxamed cabdiwaare ayaa sheegay in diyaaradda siday madaxweyneyaashii hore ee ka degtay beledweyne ay ku xadgudubtay xirfadii duulimaadyada iyo shuruucda waxaan u sheegay in la xisaabtami doono shirkadaha leh shir jaraa'id ayuu muqdisho ku qabtay sala socotaan oo aragteen intaa wuxuu sii raaciyey in aanu jirin wax is-hortaag ah oo ay ku sameeyeen safarka madaxweyneyaashii hore balse ay jirto in garoonka uu roob ka da-ay marka arrintan ayaa inta badan hadda laga hadlaya oo la leeyahay garoonkii roob ayaa ka da-ay isla markaana lagu soo wargeliyey in aanay diyaaradaha waaweyn ka degi karin markii ay la wadaageen arrintaas oo uu wacay madaxweyne xasan ayaa si kulul ula hadlay isaga ayaa sheegay oo yidhi adiguma civil aviation authority-ga u shaqaysaa mise madaxweyne ayaa tahay marka wuxuu intaa ku daray in diyaaradda ay samaysay xadgudub oo xitaa ay jawaabi weyday raadaarka ay u jawaabi weyday marka caadiyan civil aviation authority-ga dadka hawada iyo u qaabilsan ayaa leh maamulka ugu dambeeya laakiin mararka qaarkood ma la siyaasadeyn karaa tabcan waa la siyaasadeyn karaa marka raadaarka
way ka jawaabeen taasna ay walwal badan gelisay duuliyaha duuliyaha ayaa sameeyay qalad aad u weyn go'aanka diyaaradaha dhulka duuliyaha ma lahan waxaa iska leh hay'adaha u xil saaran oo ka warrami kara shirkadaha leh diyaaradaasi waxay ku xadgudubtay xirfadii duulimaadyada waqtigeeda ayaa la xisaabtami doonaa saas ayuu hadalka ku sii waday waa daawateen marka sheekadu waxay iminka ay ku soo laabatay weli way sii socotaa in garoonka siday yiraahdeen 600 oo mitir oo biyo ay waxay ahaadaan ayaa meesha ku jiray isaga ayaa technical uga hadlay meesha ka daawada marka isaga wuxuu leeyahay wax kale oo looga hor istaagayo madaxda maba jirto meesha waxay ahayd keliya in meesha biyo yaaleen raadaarkii la damiyay ama waxay ahaadaan marka allahu yaclam waa intuu isaga yiri marka ra'iisul wasaare qeyre sidoo ku daray mudane waare ra'iisul wasaare qeyre isaga saaka way israa'iil lahaayeen laakiin xasan cali qeyre waa ka baaqday safarka qorsheysnaa inuu maanta ku tago magaalada beledweyne sida uu sheegay madaxweyne waare oo yiri berri keliga ayaa aadaya waayo si aan ognahay madax prime minister khayre safar kale ayuu safar shaqo ayuu meel kale ugu socdaa oo aan weli la faafin marka xaalku wuxuu leeyahay dadka soo tabinaya in safarka xasan cali qeyre uu baaqday roobab xoogan oo ka da'ay magaalada kuwaasoo sababay inay biyo buuxiyaan garoonka sida laga soo xigtay xafiisyada kala duwan ee dowladda marka haddii eraboorka la degi waayey halis ay tahay diyaarada ay ku degi weyso taa lagu eedeyn maayo waare civil aviationka lagu eedeyn maayo laakiin diyaaradda hadda siday u degtay ayaa su-aal ka tala ileen raggii way degeen oo yaa amarka bixiyey yaa ka daba tagay diyaaradna ogaada ma degi karto ilaa raadaarka iyo civil aviationka iyo intay u jirto intay ka leexanayso waxaan siyaasadda way ka weyn tahay anigu waxaan arkaa qaabka waddankan iminka u socdo inuu ku socdo waddo halis ah ama dhanka dowladda ama dhanka mucaaradka dadka soomaaliyeedna la doonay in halis la geliyo maanta waxyaabahan dhacaya oo la siyaasadeynayo waddanka dhibaatay u keenayaan dhibaatada hadday keenaan waxaa ka mas-uul ah qof walbo amar bixiya qof walbo amar diida ayaa ka mas-uul ah wax kale iska daaya madaxweyne farmaajo iyo qeyre xataa ma duuli karaan civil aviationka hadday yiraahdaan diyaaradda waxaa jira duulimaadyada waxaa loo baajiyaa barafka duufaanada lama filaanka ee dhaca ayaa loo baajiyaa biyo hadday meesha fadhiyaan ayaa loo baajiyaa waa wax caadi ah laakiin haddii la siyaasadeeyo waddanka ayay halis gelinayaan oran maayo mucaaradkaa siyaasadeeyey dowladda siyaasadeysay laakiin you guys have to be very careful waa inaad is ilaalisaan si aad wax u wadaan marka maareeyaha hay-adda duulimaadka iyo rayidka ayaa isna hadlay wuxuu yiri duulimaadka rayidka waxaa u qaabilsan axmed macalin xasan ayaa fahfaahiyey sababtii loo xayiray diyaaraddii qaadi lahayd madaxweyneyaashii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo saaka kusii jeeday degmada beledweyne ee xarunta gobolka banaadir isagana wuxuu yiri ugu horeyn maareeyaha ayaa beenay waa been ayuu yiri in amar ka soo baxay dowladda ama arrimo siyaasadeed loo hakiyey duulimaadka wafdigaasi balse wuxuu tilmaamay in roobab xoogan ay xalay ka da-een garoonka iyo magaalada beledweyne marka reer beledweyneaba jooga meesha taasa noo xaqiijin doona ilaah hadduu yidhaahdo laakiin waxaan kaloo arkay mana xaqiijin karo diyaarad weyn oo kuwa xamuulka ah oo amison mise african unionka waxay ahtaba raashiin u wada inay meesha ka degtay marka haddii la xaqiijiyo taa maanta inay ka degtay diyaaraddaasna way ka degi kartay marka garta ilaahay bay taqaana ilaahayna laga baqo marka anigu waxaan soo gudbinayaa keliya this is not my opinion raygayga ma waxaan soo gudbinayaa wixii akhbaaraad aan ururiyo aan isiri bal asxaabta la wadaag aan isiri axmed macalin xasan oo ah shaqsiga u qaabilsan duulimaadka rayidka ayaa xusay in qiyaas ahaan 600 oo mitir oo garoonka ka mid ah ay biyo fadhiisteen islamarkaana la hubinayey keliya in diyaaraduhu tegi karaan halkaasi la hubinayey waxaan kaloo maqlay saaka dabaylo ayaaba ka kacaya meesha marka sheekada waa la siyaasadeey wayna isbedeshay marka anigoo eegaya dhanka kale ee dadkii safarka ku jiray ayaa waxaan toos ula xiriiray isagoo ku sugan beledweyne shaqsi aan magaciisa sheegaynin oo la socday diyaaraddii xasan sheekh iyo sheekh shariif la socday marka waxaan idhi waana qof aan runtii aan isku hadlayn karo oo hadalkiisa weli aan been aan ku baran waxaan idhi dowladda iyo duulimaadka iyo hirshabeelle dhankooda waan maqalnay fadlan adigaa madaxda la socotid bal wax macquul ah noo sheeg marka wuxuu yiri in yarsi buu yiri whatsappku wuxuu ku soo diray a timeline marka timelineku waa muhiim waxyaalo badan ayaa kasoo baxaya dhankooda siday wax u dhaceen wuxuu yiri 9 qodob ayaan kuusoo koobaya marka waxaan idin akrinayaa
This is not my opinion. Raygiga ma ahan waxaan soo diyaarinay ma ahan waa wuxuu ii soo diray mana xaqiijin kara boqolkiiba boqol mana beeneyn karo marka qaabkaas ayay warbaahintu u shaqaysaa. Warka madaxweyneyaasha ka soo baxay wuxuu ahaa shirqoolkii beledweyne oo aan ka badbaadnay waxaan akrinayaa wixii la ii soo diray ayaan soo gudbinayaa. Madaxweyneyaashii wafdiga la socday akhyaarta waa nabad degnay beledweyne aan ka dabna degnay markii dambe ayaa la faafiyey. Kow, siday wax u dhaceen? Kow ayuu ku bilaabay. Saaka todobadii, waxaan doonayaa qof walba inuu fahmo markaa siday wax ku bilaawdeen. Saaka todobadii ayaan garoonka soo galnay, wakiilka shirkadda diyaaradaha ayaa nagu yiri beledweyne ayaan laga soo wacay oo ma soo kici kartaan baa la yiri ee beledweyne la xiriira. Labo, waxaan bilownay inaan odayaasha beledweyne la xiriirno Waare Guudlaawe Caraale. By the way, Waare wuxuu joogaa Muqdisho. Waqti dheer bay nagu qaadatay inaan helno qaarkood. Dhammaantood waxay noo sheegeen inaysan jirin wax amar ah oo dhankooda ka socda. Marka hadalladii waxaad ku laabanaysaan waarinaad ku saddex, sideedii subaxnimo waxaa garoonka soo galay ilaaladii ra-iisul wasaare Khayre oo sheegay in ay beledweyne u socdaan oo ay ka soo hormaraan. Inta badan ra-iisul wasaare Khayre markuu safar aadayo ilaaladiisa iyo security-ga ayaa ka soo hormarta, iyagoo noo sheegay inay beledweyne u socdaan. Waxaan u fahnay inay tahay carqalad kooban si ra-iisul wasaaraha looga hormariyo. Taasna runtii aniga markaan sii eegegay oo maskaxda aan ka shaqaysiiyey waa ay cuntami weysay. Ra-iisul wasaaraha waa wasaaraha waddanka, raggaasna waa mucaaradka. Markaa shaqo isku leyn haba yaraatee ma jirto, hadday ay wada tagaan ama hadday wada tagin hadday isku soo sawiraan waa waxyaalo kala duwan. Tan saddexaad, afar, waxaanu u yeernay taliyihii amniga garoonka, maareeyihii garoonka iyo taliyaha booliiska. Waxaan weydiinay in ayna fahamsiiyaan ciddana haysata. Waa la isku warwareegtay, qof kastana wuxuu sheegay inuusan arrinta mas-uul ka ahayn, laakiin ay hayaan war sheegaya in garoonka beledweyne qoyan yahay oo xalay roob ka da-ay. Waxaan u sheegnay inaysan taas jirin oo dadkii na soo dhoweyn lahaa ama noo joogay meesha ay joogaan garoonka beledweyne. Kolley marka waxaan filayaa inay la xiriireen marka saas la yiri oo la yiri garoonka ma qoyan yahay. Garoonku maaragtay hadda smartphone ayaa la haystaa, wax walba qof walba waa sawiri karaa, waa diri karaa. Waa masalo kale. Shan, waxay yidhaahdeen haddii ay sidaan tahay waad bixi kartaan at your own risk. Marka waa idin fasiraya ereygan riskiga oo garoonka haddii ay ka degi weysaan ama dhib kale uu dhaco ama diyaaraddu ay soo kala fireyso idinka ayaa ka mas-uula. Sidaa ayaanu ku soo baxnay 11:20 markii saacadda Muqdisho ahayd. Mar walba waxaanu ka hadlaynaa lokalka, ayaanu ka hadlaynaa. 6:12 markay tahay ayaan dulimaanay garoonkii beledweyne, ayaa bailootka diyaaraddii hawada geliyey. Kadibna ergaan ku celinaya saad u fahantaan. 12:10 markay tahay oo aan dul imaanay garoonkii, ayuu bailootkii diyaaraddii hawada geliyey. Kadib dib noo celiyey. Markii garoonkii aan imaanay beledweyne oo aad u jeedid degitaanka lasu diyaarinayo, ayaa diyaaraddii kala fireysay. Waa diyaarada way kala fireeyeen, isagoo nagu yiri garoonka laguma degi karo oo wuu qoyan yahay. Waxaan u sheegnay inaanu aragno mu'aamaraad siyaasadeed ee garoonka aanu qoyanayn, kadibna wuxuu ku adkaystay inuu xamar soo aado. Marka go'aanku amar la soo siiyey isaga wuxuu sameeyey waxay ahaataba bailootka ayaa ah qofka ugu dambeeya ee go'aanka ka gaari kara. Kan waa my opinion. Marar badan ayaa diyaar raacay dhowrkii sano ugu dambeysay. Marka waxa ugu dambeeya waa go'aanka in marka bailootka uu gaaro hadduu riskiga ku degi karo, hadduu maaragtay ay tahay meel safe ku degi karo. Marka kadibna wuxuu ku adkaystay inuu xamar soo aado. 7:20 kadib, by the way, Muqdisho iyo beledweyne waxaa loo socdaa diyaarad ay ku xiran tahay. Diyaarad qaarkood 1 saac, qaarkood 4:15, qaarkood ka yaray u socdaan. 7:20 kadib ayaan dareenay in diyaaradda noqotay oo beledweyne u jeesatay. Haddana marka beledweyne markay kasoo dhaqaajisay, after 20 minute kadib ayaa diyaaradda waxaanu dareenay in ay soo jeesatay oo dhanka beledweyne. Wuxuu noo sheegay in garoonka laga degi karo markaa. Garoonkii hadda uu yiri waa qoyan yahay, in marka laga degi karo. Marka intuu soo socday 20 daqiiqo, ma taleefonaa lays weydaarsaday, ma waxbaa dhacay? Waxyaalo badan ayaa dhici kara. 1 maanta oo maalin axad ah ayaanu kasoo degnay uu yiri magaalada beledweyne. 8, garoonka qofka ayaa ii sheegay la socday, garoonka waa qalalnaa, siiga ayaaba ka kacaysay ayuu yiri. Waxaana horteena ka soo degay, waa siday sheegeen, weli ma xaqiijin, diyaarad weyn oo xamuulka u qaada Amison, mana jirin sabab lagu celiyo diyaaraddan. Weli isaga ayaa qoraalkiisa wata. Marka anigu saan idinkaga afeeftay, qoraalkan boqolkiiba boqol ma xaqiijin karo,
ma dhihi karo waa runtiisa boqolkiiba boqol, mana dhihi karo waa beentiisa. Waxaan idin hubaa qofkan maahan qof aan been ku bartay ama been hore igu sheegay. Ugu dambeyn, isku soo duub ayuu yidhi, waxaa la isku dayey in nala baajiyo, inaan soo duulno, inaan loo diido, inaan degno, in la kordhiyo xanaaqeena. Waxaan aaminsanahay in falkaas uu ahaa shirqool ay ka dambaysay hay-adda nabadsugidda iyo taliyahooda oo loogu talagalay in nalagu dhibaatayo ama nalagu khaarijiyo, ayuu hadalkiisa ku soo afjaray uu yidhi. Marka kan ugu muhiimsan waa nambarka sagaalaad ayaa ah kan ugu dambeeya, ayaa runtii muhiim ah. Hadalkaas waxaan ka arkaa marka haddii maskaxdeyda aan ka shaqaysiyo contradictory ayaan ka arkaa, ama hadal aan iskeeni karin ayaan ka arkaa. Waxaan isu keeni karin markuu yidhi, waxaan aaminsannahay in falkaas uu ahaa shirqool ay ka dambaysay hay-adda nabadsugidda iyo taliyahooda, waaba xaqiijiyey oo wuxuu leeyahay waxaa ka dambaysay nabadsugidda. Ma wuxuu ahaayo information ama telefoon ama whatsapp ama wax laysu diray isagoo ku xaqiijin karo, taas ma sheegi karno. Taas waxay noqonaysaa allegation ama eed ayay noqonaysaa. Laakiin isla hadalka waxaa burburinaya haddii si daacada loo hadlo inuu yidhi waxa loogu talagalay in la dhibaatay ama na lagu qaarijiyo. Qofka adiga kuu diiday airportka aadancadda international airport dhowr saacadood inaadan ka duulin oo kugu qasbay inaad joogtid, muxuu qaarijintaada hawada ama beledyna uu ka doonayaa? Taas waa su-aasha imaanaysa marka in maskax laga shaqaysii la doonayo. Qofka hadduuba ku rabo wuxuu ku leeyahay waxaan rabnaa qolooyinka inaan qaarijino sida aaweyd ha kacaan, ama garoonka biyo buuxa ha ka degaan, ama aan qaarijino, ayay logic noqonaysaa. Marka hadalkan ugu dambeeya sagaalka ah wuxuu iska noqday hadal Soomaali aan maskaxda haddii laga shaqaysiyo aanay yeeli karin, iyadana qofna la taageerinin, qofna loo diideen. Marka qofkii kuu diiday inaad dooshaysid kuu qaarijinaya, marka qaarijinta duulimaadkay ay ku sahlan tahay kuma sahlana dhulka. Marka wuxuuba ku yiriba adaaba hore u yiri waxaana loo diiday seven ayaad ma aragtay rabtay inaad kasoo duushid garoonka ma aragtay aadancadda international airport, waxaad kasoo duushay 11:20 saa sheegtay. Marka nin rabay inuu ku baajiyo oo safar kaaga baajiyo, isla markaana aad ku soo tiri xasan cali kheyre ayaa baxayay inuu nooga hormaraan loo diiday sawir opportunity layska qaado, taas waxay noqonaysaa isma keeni karto. Marka haddii maskaxda aan ka shaqaysiino anoo isla markaa wixii hadal ahaa ee aad ii soo dirtay isla markaa soo bandhigay si wax walba ay u ahaadaan very clear ay u ahaadaan, laakiin isma qabato, isma keenayso, ka gudub. Marka labada madaxweyne waxaa la xaqiijiyey in markii ay soo laabtaan markaa ay maaragtay ay sheegi doonaan siday wax u jiraan, siday wax yihiin, iyo waxa meesha ka qabsaday. Arrintanna waxaa hubaal ah in la siyaasadeeyey oo qof dad badan ay ka dambeeyaan. Marka ra'yi ahaan, wax walba oo dhaca mas-uuliyad qof waa in uu qaataa. Haddii waaxda duulista iyo hawada iyo saadaasha ay soo xaqiijiyaan ilaan data jirta, macluumaad ayaa jirta in beledweyne aan laga degi karin, case closed. Haddii yiraahdaan annaga lagu xumeeyey sidii Kismaayo, Kismaayo iyo beledweyne shaqo iskuma leh. Hay-adda duulista hawada ma oranin hal sax ka hor noo soo sheega qofkii u duulaya magaalada beledweyne kow. Laakiin Kismaayo way yiraahdeen 12 saacadood ama hal saac waxay ahaataba way yiraahdeen. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay haddii amarka uu ka imaanayo Civil Aviation Authority, ma ahan dowladda Soomaaliya inay amar ku bixisay roob xalay hadda'o. Taasna waa in maskaxda laga shaqaysiiya. Civil Aviation Authority-ga iyada ka mas-uula. Maanta haddii diyaaradda fuel jetka ama benziinka ay ku socoto ay ku yaraan lahayd, beledweynena biyo la'aanteed uga degi lahayd, ay dhibaato ku dhici lahayd, qof walbo Soomaaliya wuxuu dhihi lahaa waa shirqool loogu talagalay labada ex madaxweyne oo dowladda ka dambeysa. Marka waxaa la doonayaa qof walba inuu indheer garad noqdo, meel dheer wax ka eego. Laakiin mas-uuliyadda mar walba waxay saaran tahay dowladda Soomaaliya marnaba ma oran karto anaga ma ogeyn. Waddanka iyaga ayaa ka mas-uul ah. Xitaa haddii iyaga aysan ogeyn, qofkii ogaayo amarka bixiyey amarkan iskama soo baxo, eeraboorka laga soo duulo amar intuu iska soo baxo, qof oo maartay meesha iska fadhiya ma oranayo anaa amar bixiyey waddanka lagama duuli karo. Marka haddii amar la'aantooda laga shaqaystay, waa in ay soo helaan qofka ka dambeeyey oo marka la yiraahdo sababta diyaaraddan sivilka ah, ilaan diyaaraddan military ma ah, aad beledweyne magaalo Soomaaliyeed aad ugu diideen, noo sheega. Hadday data ama macluumaadka ay la yimaadaan yiraahdaan waa kan radarkii,
roobkii da'ay groundkii dhulkii beledweyne roobkii diyaaradda 600 meter aysan ku dayi karin biyo ay fadhiyaan hadday yidhaahdaan waa case close meesha lagu kala tagay laakiin sida hadda ninka saaxiibkay uu soo qoray uu soo sheegay uu yiri siigaa ka kacaysay meel siga kacaysayna biyo ma fadhiyaan waan ognahay oo lasoo xaqiijiyo waxay noqonaysaa sida ingiriisku yidhaahdo head should roll ama madaxyo badan waa in la qabtaa qofkii ka mas-uulka ahaa oo diyaaraddan labada jeer sidii si tayman octo kale usoo kala firiyey waa inuu shaqadiisa waayaa waa in marka maxkamad lagu soo saaraa sababtoo ah waxaan aragnaa xifaaltan siyaasadeed aan aragnaa laakiin waxyaalahan oo kale waddanka ayay riskii dhibaato u keenaan ilaahay dhibaata ka labada madaxweyne haddii maanta dhibaato soo gaari lahaayeen soomaaliya odhan ayaa dhibaato soo gaari lahayd marka waxaa la doonayaa waxyaalahan inaan loo arkin siyaasi baa meel tegaya biyo isku soo sawiraya siyaasi kale ayaa tegaya in loo arka maaha haddii uu roob ka da-ay magaalada beledweyne roob waa ka da-ay oo ma degi karaan xasan sheekhna qasab kuma tegi karo sheekh shariif qasab kuma tegi karo farmaajo qasab kuma tegi karo qeyran kuma tegi karo marka su-aasha kaloo imaanaysa waxay tahay xasan cali qeyre bal aan ka shaqaysiino xasan cali qeyre iyo ninka la yidhaahdo waare oo madaxweynaha hirshabeelle maxaa u diiday inay saa ka tagaan marka su-aashaasna way taallaa dadka iyagoon dadka kala taageeran haddana waxaa la doonayaa dhanka soomaaliga in laga qofka soomaaliga la yidhaahdo xasan cali qeyre muxuu u baaqday siduu isaga sheegay shaqsigan waxaa iisoo diray wuxuu yidhi inay naga hormaraan marka ma waxay noqotay loolan siyaasadeed oo laysaga hormaro beledweyne si iyadoo biyaha la dhexmaray laisku soo sawiray bay noqotay hadday noqoto qof walba oo mas-uulah waa gilti ama isaga ayaa mas-uuliyadda ay saaran tahay marka xasan cali qeyre iyo waara sababtay u tegi waayeen haddii loo soo sheego oo la yidhaahdo waa riski diyaaraddiin hadday meesha ka soo degto waxaa laga yaabaa in dhibaato ay ka gaarto saas aweeda ka baaqda la yidhaha bixin sida uu sheegay waarana berina haddii xilliga la gaaro in uu isaga duulay uu tegayo xasan cali qeyrena safar kale u socdo waxaa kaloo meesha ku jirta la ilaabi karin in cadaymaha haddii la keeno oo la ogaado waxaan wixii ka dambeeyey qof walbana maaragtay uu arko loo soo bandhigo sida waaro uu sheegay daytu haayo akhbaaraadkii aan kula sheekaysa ayuu yidhi meeshan waxaan ka maqneyn loolan siyaasadeed ayaa ka jira qof walbana waa og yahay mana ka leexan karno marka loolankan siyaasadeed ayuu dhibaato u keenayaa wuxuu u keenayaa qof walba oo soomaali ah wuxuu u keenaya reer beledweyne maanta waxa ayaan darro ah oo laga xumaado ah qof kastoo soomaali inuu ka xumaado ah in beledweyne dadka ku gaajaysan ku dhibaataysan guri la-aanta ay ku hayso koronto la-aanta ay ku hayso sheekadooda aan laga hadlin waxaa trending noqday oo faafay beledweyne haddaa ku qortid hebel baa diyaarad inay degta loo diiday ina hebloa loo diiday taasna waxay ku tusaysaa meesha ay taallo brioritiga madaxdeena waddanka xukunta hadday ahaan lahayn mucaarad hadday ahaan lahaayeen dhanka dowladda hadday ahaan lahaayeen xasan sheekh iyo sheekh shariif markay soo laabtaan sidii caadada aheed kismaayo oo hadda la iloobay press conference ay sameynayaan tabcan oran maayaan meesha war bay ahayd mise har bay ahayd ama webigii ku safatay oran maayaan marka waxay dadka ka dhaadhicinayaan iyagana from their point of view siday u arkaan in la caburiyey u arkaan laakiin taas xoogaa waxaan u arkaa anigoo biasna aan noqona dowladna aan ku taageerin kuwaana kaga soo horjeeda waxaan u arkaa xasan cali qeyre iyo waare haddii aad ileedihiin waxay u baaqdeen oo keliya in aan laga hormarin meesha nin baa ku hormaray la yidhahdo maxamed cabdulaahi maxamed farmaaja ku hormaray dad kalaa tegey oo madax ah waaraa tegey madax kale waddankaa tagtay marka taasna xoogaa logic ma noqoto laakiin inta badan dadkeena soo gala social media warbaahinta ka hadla soo faafiya t v-yada waxaan nahay biased ayaan u badannahay ama dhan ayaan jirnaa waxaan rabnaa in aan ka dhaadhicino audience dadkana dhegaysta point of view waxa annaga aan rabno inaan ka dhaadhicno aan idhaahno farmaajo ayaa saaka six toosay hurdada kasoo toosay telefoon erabor kusoo diray halow haa diyaaradaas celi yiri ayaa dad la raba in laga dhaadhiciyo taas ma dhacaysa ma jirto waddanka wuxuu leeyahay kala sarayn laakiin mas-uuliyadda mar walba waxay saaran tahay dowladda soomaaliya marka dowladda soomaaliya maxaa laga doonayaa waare ma ahan waare waa state-ka waare iyo raggaan saaxiib ma ahan waxaa saaxiib ah waare iyo dowladda marka waxaan rabnaa dowladda soomaaliyeed iyadoo kaashanaysa hay-adda duulimaadka in waxaan waddanka dhibaatada u keenaya inay noo soo bandhigto ayna tidhaahdo waa kan akhbaaraadkii akhbaaraadka haddii xataa laysku dayo in marka been laga sheego dayto la qora ah tii ilaahay been lagama sheegi karo roobka ka da-ay eeraboorka xalay reer beledweyne qof walba waa joogaa eeraboorka dad badan baa tegay maanta clip baa laga soo qaaday haddii eeraboorka biyo ay fadhiyaan saakadii hore lixdii wixii ka bilowday ilaa hadda ay fadhiyaan
waxa meesha ku burburaya sheekadu inaysan siyaasad ahayn. Laakiin haddii eerboorka sidoo ninkan uu soo sheegay siiga ay ka kacayso, Allahu yaclam, Ilaahay baa og, waxay noqonaysaa arintan in ay siyaasad ay tahay oo diyaaradda kala fireyntana ay tahay unacceptable. Iska day diyaarad madax qaran ay saaran yihiin oo waddanka soo xukumay in ay hawada kusoo kala fireyso oo riski la geliyay, iska daaya xataa dad civil ah oo gaarisan ama diyaarad ama helicopter waxay ahaato in riski la geliyo for political purposes maaha. Taas qof lagu taageerayo ama dowlad ha ahaato ama waxay doonta ha ahaato lagu taageeray ma jiro. Qofki ku taageerana aqligiisa wuxuu u shaqeeyaa sida juvenile-ka ah, dadka aan aqliga lahayn oo iska soo gala social media, dadka aan aqliga lahayn dad qabiil ku taageera ay noqonaysa. This is not about the qabiil. Waxa riski gelaya hadda maanta hadii wax laga badbaado berri la yiraahdo ha la sameeyo, berri dambe waxa dhici karta wax dhibaato u keenaya. Waxaan idinku celinayaa 1994 waxaan ku sugnaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Diyaaradii waday madaxweynihii waddanka Rwanda ayaa soo dega Burundi. Waa la socdaan qof walba. Diyaaradiis markay soo deganaysay ayaa gantaa lagu tuuray, waa la dilay. Wixii ka dhacay iyo warfaafintii iyo hadalladii, 1 million people ayaa ku dhimatay. Marka waxaa la doonayaa qof walba siyaasi ah in aadan fiirsanin xukunkaaga iyo hebelsaad u caburin lahayd inaadan fiirsanin, oo aan mar walba aad eegtaa soo maxaa dhici kara. Waayo dhibaato bilaabata waxay ku bilaabataa sida Tutsiga iyo Hutuga ay ku dhacday 94-kii marka airport-ka diyaaradaas lagu soo riday. Marka maxay kaga duwan tahay diyaaradan xataa tii Allah haday u timaado oo technical problem uu ku dhaco iyadoo oo lasoo kala fariisiyey, wax walba waxay noqonaysaa dadka in bad information dadka loo soo gudbiyo, marka dambena dadka Soomaaliyeed oo ka daalay waxaan iska horkeeno. Marka wixii kala soo kordha insha Allah waa idin la wadaagayaa. Laakiin hadda sheekadu waxay taagan tahay garoonkii biya buuxay lagama degi karo iyo qoladan oo leh siyaasad ayaa loo isticmaalay, waxaana laga bologareeyey inaan ka degno magaalada Baleweyne oo hadda ay joogaan. Marka waan arki doonaa saacadaha soo socdo klabyo badan, videos badan laga soo duubay Beledweyne, hadallo badan waan arki doonaa. Marka dambena Xasan Sheekh iyagana way hadli doonaan, bayloodkii soo kala fariyay wuu hadli doonaa, markaasaan ogaan doonaa. Laakiin ka hor mar walba isku dayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inaan la kala geynin dhibaato aan loo abuurin. Dhibaatadii loo abuuray qof walbo Soomaali ah ayay gaaraysaa. Xabadda iyo dhibaatada ma taqaano laandheer iyo qarax ma yaqaano. Yaan cadowga Soomaaliya ee gudaha dibadda inuu naga faa'iidaysanin. Wixii dhaliil ah solarportal@gmail.com, wixii taageerana solarportal@gmail.com. Insha Allah waan kusoo noqonayaa akhbaar hadday soo korodho. Waa idin salaamayaa wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.